mar haddii madaxweynihii iyo wasiir ismaan libaah iyo aniga aan joogno waxaan u malaynayaa sohdinti in la joogo hadda ka horaa waxaa layidhi nin oo ka soo jeedo degmadan berdaa la yidhaahdo ayaa nin aada u dhib badan buu ahaa dadka dhibo oo hadalkiisa xun yahay oo haddana aan la qaban karin maxkamad kasta oo la geeyey iyo meel kasta oo la mariyeyna waa la xalin waaye ugu dambayn sidii loo waday baa waxaa loo geeyey nin la dhaho sheekh xaamuud oo degmadaas caanka ahaa markaasaa waxaa la yidhi ninkii sidii lagu yaqaanay uma hadlin intuu aamusay ayuu gartii loo goyey uu qaatay markaasaa la yidhi niny sidaa kuuguma ogeyne maxaa dhacay aad u aamustay oo horay aad uga qaadatay garta markaasu wuxuu yidhi aw sheekh xaamuud gaali i muslim suhudintii ou arri sheex xaamud gaal iyo muslim uu sohodin u yahay meel aan u dhaafa ma leh nimiyou beelihii walaalaha ahaa reer macallin weyne iyo reer gawaaweyn iyo beelihii walaalaha ahaa reer xasan waxaad joogtaan sohodintii gaal iyo muslimna maanta joogtaan mar haddii ismaan libaax uu joogo anigana aan joogo madaxweynihii deegaankana uu joogo oo weliba beesha walaalaha aan nahay reer xasan uu ka soo jeedo waxaan u malaynaya inaad sahd sohodintii aada joogtaan meel loo dhaafan aan lahayn gob waxaa la yidhi gob waxaa la yidhi gogosh gob waxaa la yidhi gogol ma diido laakiin gara isku diidaa mar haddii gogoshii la oggolaadayna waxaan u malaynayaa gartii aada jeesateenna in aad oggolaan doontaan wixii ka soo baxay annaga qodob kastaoo halkaan ku qoran dhinaca weliba waa ka fiirinay wuxuu ilaahayna <laughs> la <laughs> ogyahay oo xal loo arkay baa halkan ku soo baxay cid loo jeedo ama qof lagu maagayna ma leh nabaddana idinkaa sheegay oo sheekhaa sheegay oo waa wax loo wada baahan yahay rag waa gogosh rag gogoshi waa nabad rag gogoshi waa nabad nin reer buurha kaba ah oo eelay ah qabiilka eelay la dhaho ayaa waxaa u imaaday ninbaa u imaaday oo geel neefgeela ka lumay raadinayo markaasu wuxuu ku yidhi neef geela iga lumay baan raadinayaa tilmaantii reermigu ay ka bixin jireen geela oo quruxda badneydu ka bxi neef sidaasho qoordheel hoosaaso hoosaaso aad u tilmaamay si qurux badan markaasu wuxuu idhi si baan amaansmnisudhumd aaad u ammaanmaxaad u lumisburi nabadd haddii mar sida hadda u shariifku uu sheekay oo odayaashii hadlay maalimihii gartu furnaydn qof weliba sidii ay ahayd uga hadlay sabab nabad loo diido loo lumiyo la ysu dilo anugu ma garan karo nimiyaho waxa ilaahay idin siiyey deegaan qurux badan ilaahaybaa isu kiin dooray inaad isla degtaan oo deegaan isla ahaataan qabaa'il idinka ficnaa ama idinka xumaa ayaa ku nool soomaaliya laakiin intiina ilaahay isu dooray deegaanka inaad ku noolataan iyo dhowr iyo soddonka kale beelood ee walaalaha ee deegaanku ku nool isma hurtaan meel aad kala tegaysaan male ismahorto isma halayso waxaan soo jeedinaynaa oan ku baaqaynaa oo aan garab ugu nahay in nabaddaas lagu wada noolaado dhibaatada qof baa keenee qofkii keenana la iska qabto oo la wada qabto aan la fasaahadin ummaddii oo dhanna aan lagu sii dirin aadaa u mahadsan tihiin intarnet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan intarnet faibar ah oo xawaarihiisu yahay aaanmegabtberayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah